Sham al remote o Dileyso Istelkaga. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to my YouTube channel again. Walaalkiin Shuaib 8 back. Maantay iyo video kale. Maalin hore qaybta community-ga waxaan soo dhigay qoraal aan uga hadlayo toobiga aad jalaalahaadeen inaan idiin soo hormariyo. Dadka inta ugu badan waxay doorteen inaan muuqaal ka soo suubiyo morning routine ama sida loo yaqaan subaxdii intaa soo tooso waxyaabaha aan sameeyo, cunooyinka aan cuno iyo adii howlo kale ama maalinteeda waxaan sameeyo kale inaan dadka usoo duubo ayay jeclaysteen. Toobiga labaadna wuxuu ahaa style-ka. Maadaama aan samayn karin morning routine u baahan yahay inaan aniga aan free ahay subaxdii intaan soo tooso LCD kaamirada dhac idin soo duubo wax walba aan sameynayo ama cuntada aan cunayo, exercise-ka aan sameynayo iyo howlahaas aniga aan isu sameeyo, waxa igala fududaatay inaan muuqaalka style-ka aan idin soo hormariyo oo gale kaalinta labaad. Waayo style-ka muuqaalkiisa hadda intaan duubo ayaan idin soo geli karaa, laakiin kan morning routine waxaa u baahanahay maalin aan free ahay. Saas awgeed kaas dib ayaan u dhiganaynaa. Maanta muuqaalkeenu wuxuu nagu saabsan yahay stylka. Shan arrimood oo dilayso stylkaaga. Yes, shantan arrimood ee dilayso stylkaaga ayaan jeclaystay inaan kula wadaago. Haddaba haddii aad channelkan ku cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa inaad subscribe saartid. Muuqaalku wuu kusoo gaaray, free wuu kusoo gaaray, subscribe waa free. Like sidoo kale, commenting aad qoreysa xataa waxaa dhan waa free, lacag ma jirto, iska taaba leh. Great, inoo bilow muuqaalkeena. Arrinta koowaad oo rabay inaan ka hadlo waxay tahay kabo wasaq leh. Ilaali kabahaaga, waayo waxay ka turjumayaan wax adiga adan afkaaga ka dhihin, khaasatan haddii aad shaqo dalbatay interview lagu casuumay. Kabahaagan ay wasaq yihiin, waxay u badan tahay inaan shaqadaas lagu siinayn, waayo kabaha waxay ka hadlaan shaqsiyadaada. Sidoo kale adiga saaxiibo kaala arrina kugu diraa, fiiri saaxiibtaada markaad la ballansan tahay ama shukaansi kugu horreeyay, kulanka kugu horreeyay qoftan aad la ballansan tahay, kabihii hadday wasaq yihiin magaaladan ugu ceeban yahay, kabaha iska dhaq, isnadiifin, rag iska dhig. Yes, arrinta labaad waxay tahay oo dilayso istaylkaaga, surwaalka laga xirto dabada. Xaqiiqatan ma jirto cid jecel inay maantoo dhan nigista aad xiran tahay daawato, soo iska dhig qof mas-uula, surwaalkan kor usoo qaado, suun soo gado, iga xira dabadan, iga qari nigistan iyo waxan, ceeb calayka yahay 2019 la maruya, see camalkaadii wili iyo surwaal oo iyo g nin mas-uul iska dhig, waxaas waa laga soo gudbay. Saas awgeed suun soo qaado, surwaal kor u qaado, nin mas-uul iska dhig, hawshaada. Arrinta saddexaad waxay tahay inaad kaba furan aad ku qaadato sagsaan. Really? 2019 kan marayna. Kabaha xiran ayaa loogu talagalay ama bootska inaad sagsaan ku xirato, no sandals, ma fahanti? So sandals with shoes, ceeb calayka. So kadaa baasha, ka leexi gaariga, xagga u leexi, iyo kabaha xiran bootka. So iska ilaalinaa samaysin taas. Arrinta afraad waa peak jeans. Sababta aan ku lahay peak jeans xiran, marka koowaad wuxuu u eg yahay qaab darro, marka labaadna haddii aad ku xiratid suun aad soo iibsatid oo xiratid, wuxuu noqonayaa markaad suunkii ku dhuujisid waayo wuu kaa weynaayay, xaggan qaybta hore ayaa waxay noqonaysaa way soo buuranaysaa. Soo waddada markaad maraysid xaggii horena ay kuu soo buuran tahay, dadka si qaldan u fikiraan. Marka surwaal jinkaaga soo qaado, surwaal sayskaaga soo xiro oo okay, iska ilaali waxaan waaweyn ka dabaalnimad leh. Arrinta afraad waxay tahay dharka magacyada waaweyn ay ku qoran yihiin, taasoo really stylkaaga dilaysa. Waayo marka koowaad dadka iibiya waxay ka dhigaan qaali sababtoo ah wax soo saarto shirkad qaaliya. So aan ku siiyo tala yar, marka taladu waxay tahay shayga waxaad u iibsanaysaa number one quality-giisa,
نمبر لابو إنو كووسو بحايو نمبر سدح قيمها سدح ناس شيو اللي سكوكي ايا وحي دلان شيقة عاديقة كوان فعايو أمسا أتسوي إبسالحي سو سدح ناس كفيري حدي او كوان فعو سوي إبسو سو سعلا أحان وحان كوتسين ايا شركة دان جوجي فيري شاكت دانو كلا وحي سيسا كون إلا بغل إلا كون استحبغل الدولار كون يسدح بقوله دور مكان جاكت كسب بحنا آخر قبل اللي هو قبل سنة بعد تهذا كان عندنا مجيء هذا حقا نكون هربيها على العمل وضد هذا لما رأيو حيسينه وسمينه وبلا العاجي يسن العاجي وسينين سو أي العاج بدنا يجي قاتين حيسينه وسمينه وبلا العاج ما حك فائدة مرة شيء جا قوها لا تيجي سا أيالا فيريا معهن قيمه سا حديه كلته هاي dad kan ay ku daawanayaan iyo leekin wow shii qali iyo wata dameerka hadii aad dahab ku dirirtid wili waa dameerkii waxa uu la jeedo waxay tahay adigu bin aadanaa tahay hadii aad intaan dahab aad u shisaartid bil aadanimada intaad ka baxdo the diamond iskun bedelis arinta sharaati arinta sharaad waxay tahay inaad xirato dhar aad kugu dhigan slim fit jeans socreto aniga waan jeclaa slim fit jeans waan xirtaa laakiin aad marku kugu dhagan yahay la arkayo eriyooyinkaaga dhamaay la arkayo yaana jirkaaga uu sawirayo snow good afiyan marka iska ilaali taasna I hope inaad shantan arrimood ka faa'iday hadii aad u aragtid in channelkan mid wax tar leeyahayna fadlan subscribe saar waad ku maasan tahay daawashadiisa muuqaalkan like share iyo comment inta insha Allah see you next video channel ka subscribe sar still hadii aan subscribe sare adan ku sugaa sar go ahead sardi